dalka Imaaraadka Carabta waxa ku sugan wafdi heer sare ah oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi kaasoo u jooga halkaasi wadaxaajood ay labada xukuumadood ka yeelanayaan heshiiska DPWL iyo Somaliland wada galeen ee maalgelinta marsada Berbera. wafdiga madaxweynaha waxa kamid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCD ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo Cabdiraxmaan Bidhaan u warramay. uu soo jiitay arinta sababada baa jiro waxa ay doorashada waanu galay oo de markaa la galeen xaaladda sidii qarsan doonto wadanka soo bixi doonta hasaabta ilaahay subhanahu wa ta'ala waqad ma dejiyo adduunka laga dejiyay oo waqad istiraatiijiyada ayaa marka soo laga maarmaan tahay marka geopolitics adduunka la eego marka hadda ay dhashay arrinta subhanahu wa ta'ala soo dhamaatay waxaana noo sii dardargeliyay go'aankii sheekada ahayd sheekada ay ka soo baxay magaalada baarlamaanka magaalada Soomaaliya gudoomiye Faysal wad ogtahay adduunyada sharci baa laga hadlaa sharciga adduunka Somaliland wali waa qayb ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya Somaliland lama aqoonsana arintana waa arin weyn markaad eegto sharciga adduunka baarlamaankii Soomaaliya ee federaalka labadii aqalba way diideen cod weyn bay ku diideen arrinkan idinka dhankiina ma loolan kara waa laab la kaco laftina magaxaadada laga hadlaya laba dolo isku darsanaan laba dolo isku darsanay bariga waxa la weynay Soomaaliya iyo Somaliland labadaba oo tuurnay waxa loo maxay Soomaaliya Republic aan la baxnay Soomaaliya Republic meesha way ka baxday 1991 ka baxday Somaliland baa abuurantay oo laakiin ilaa hadda Soomaaliya ma jirto waa state wax Soomaaliya laakiin caalamka Soomaaliya qoonsiisa ma gudoomiye Faysal wuxuu aqoonsiyahay in isticmaalaan magaca isticmaalaan laakiin practical literally ma jirto adu gudoomiye xisbi mucaarada tahay Faysal ma ballan qaadaysaa heshiiskaas iyo ka kale saldhigga la socdo military iyo arrimahaas oo dhammaan si sax ah oo sharci ku qotonta u dhacayaan waxay horta Somaliland wadakii horeeyay maaha ee saldhig yeeshay Djibouti waa aragtay intaasoo ummado isku keento kala jaajaala oo isku keentay taad sheegi sidoo aragtay Maraykan baa saldhig kule walidoogii ku leeyahay waxa kule magaalada Imaaraadka kule Turkiga dib biggest kasameeya yaa u sharax oo u qasay oo Turku ka yeesho biggest mataqaanay hotelkiis magaalada saldhig Muqdisho iyo dhulka Soomaaliya yaa u qasay kana dawlad Soomaaliya awood leh oo midaysan oo shaq oo siiska